kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal goob kasta iyo goor kastoo naga daawanaysaan ku soo dhawaada warbixin dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan caalamkaan idinka haynay halka warkan idinkaga marayaana waa xarunta guud ee Real TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona hadduu ee barhaale ka noqdo anigu Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka injineer Faisal Cali Warabe ayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland ku eedeeyey inuu hab sharciyada baal marsan u dhaariyey guddida lagu muransan yahay Komishiga Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa xukuumadda mudane Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey in xadhigga warbaahinta iyo xarumaha warbaahinta ee la xidho loo maro hab aan sharciyada waafaqsanayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlayo horumarka Afrika oo ka qabsamay dalka Masar. Xukuumadda Soomaaliland ayaa xaalad caafimaad dalka Itoobiya ugu qaaday Suldaan Maxamed Xirsi Qani oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee la soo dirisay xaalad caafimaad oo degdeg ah. Dhinacaasi wararka caalamka haddaynu ognina dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay joojisay tababar ciidan oo ay siin jirtay dhallinyarada dalka Sacuudiga. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Imikii haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ood warka ku daawan doontaan.